وحين مده حكت قلي جناسي كجرا أنت وده حيسا إزغسيدا دبكا يسدو كلا سيد كا مقلدا مقدشو كدواد سدح بقول أو جناسي أي الباب ده اللي سوق دفتي جناسي ده أي يجوا حيا هايين هو هرفد يا الباب ده جناسي جودا أو حرن وحيا هايين هو يجوا كجدو السنة أريم الحريرة إن جديد كا سدا بجاي سالودي ذي إن استعمالان وتدا كسر بحدا نك دبكا مرتا سيد كا waxay tilmaameen in taasi ay caqabad ku noqotay ganacsigooda waxana cabashadooda ay u gudbiyeen talisyada booliska iyo nabadgelyada gobolka Banaadir gudi ay iska soo dhex magacaabeen ganacsatada ayaa waxa ay la kulmeen taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo taliyaha nabadgelyada gobolka Banaadir waxana ay kala hadleen cabashadooda la xiriirta in la xanibay socodkii inta u dhaxeysa isgoysyada dabka iyo sayidka taasi oo caqabad ku noqotay ganacsigooda markii kulankooda uu soo dhamaaday ayaa waxa la hadlay warbaahinta qaar ka mid ah gudigii la kulmay talisyada booliska ee nabadgelyada gobolka Banaadir waxana ay sheegeen in lagu heshiiyay in la furo wadooyinka muhiimka u ah dhaqdhaqaaqa ganacsi ee isgoysyada dabka iyo sayidka iyo in ganacsatadu iyagu ay dib u furaan ganacsigii ay xireen ayaga waxa la Ahmed Ciidi Salaad waxa ka mid ahay ganacsada wadadan ku ganacsato waxa markii horta wadada waxa u xirnaa cabasho ahayd cabasho taagan ahayd cabasho muddo bil iyo 18 soo jeetamaysay oo muxuu ay sheegay ganacsiga inuu xirmaa mootooyinkii loo diiday wadooyinkii ee maraan waxaan u mahadnaqaynaa muxuu sheegay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeyay gudoomiyaha maamulka maaliyadda waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir macal Mahdi waxaan u mahadnaqaynaa muxuudiin warbac taliyaha wasiirada gobolka Banaadir maadaama cabashadeeni sida ay tahay maxaa sheegay ugu balan qaaday inay fulinayaan waxay noo sheegeen wadooyinka wadada ka xiran wadooyinka maxaa sheegay soo galo maxaa sheegay jidkan sayidka inay noo furi doonaan saddex wada soo gasho saddexaas wada maxaa sheegay wixii ka soo gala balan qaadayna waxaan ka sugeynaa inay balan qaadka noo oofiyaan waxa ugu muhiimsan maxaa sheegay wadadan dibka soo aado in ganacsigu uu xur noqdo ganacsiga maxaa sheegay gaadiidka maxaa sheegay ama adeega wada ama haddii ila ku idmay macaamiisha wado ina qab xornimo waxaan ku doodayna waxay ahayd maxaa sheegay qodob dastuuriga maadaama aan ka hadlayna xuquuqda socodka muwaadinka weyna noo suura gashay niman kala koolnana niman dowladnimada wax ka yaqaanay ahaayeen niman maxaa sheegay soo dhaweeyay ahaayeen waana ka mahadnaqayna waxaan uga fadhinaa saacan la joogo in wadadii intii waday balan qaadeen dheen waa fureyna sida noogu balan qaadeen inay noogu fuliyaan noogu furaan insha Allah waxa maxaa sheegay anaga dowladdeena kama weynin inaan dowladdeena gadaal istaagnaa rabna inaan dowladdeena la shaqeynaa rabna waana waansantiin warbaahinta salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh magacii waa Mowlid Axmed Iimaan ku magac dheer Qoobey maanta waxa xirnay wadada Sayidka ilaa Dabka ganacsigeen ayaan xirnay cabasho aan qabno awgeed oo muddo laba bil ku dhow ay naga xireed wadada Makkah Al Mukarrama gaar ahaan Sayidka iyo Dabka intuu dhaxeeyo annagoo guddiga markaas u tagnay waqti badan cabasho aan muujinaynay la kulanay xafiisyo badan maanta waxaan noo suurta gashay inaan dhammaan xirno ganacsiyadeena cabashadeena aan gudbino kadib xariir aan sameynay waxaan ku guuleysanay in aan si toos ah cabashada cid ay qusayday aan la kulanno waxaan u tagnay oo kala fadhiisanay cabashadeena annagoo warbaahintu ayna sugeysay waliba shir aan la soo qaadanay waxaan u gudbinay cabashadeena waxaana qaabilay taliyaha nabadgelyada gobolka Banaadir iyo taliyaha gobolka Banaadir ee booliska iyo gudoomiyaha maaliyadda ee gobolka Banaadir war badan dabadeed waxaan isla qaadanay annagoo ka socono guddiga ganacsatada 10 ah 3,500 oo dukaan oo xiran in aan cabashadeena gudbino ribootkii ama problemkii naga haystay waxaana noo soo baxay inay cabashadeena dowladda si toos ah uga jawaabtay oo ay ka cabashadii aan u gudbinay taliyaasha gobolka Banaadir iyo nabadgelyada booliska intaba waxay noo sheegeen amar inay hal saac gudis amar ku bixinayaan wadooyinka aan dalbanay dhammaantood inoo la furaayo cabashadaana la qadarinayo marka warbaahinta waxaan ugu yeernay intaas inay nagala shaqeeyaan wadadina waxaan rajaynaynaa sida uu noo ballan qaaday taliyaha booliska iyo taliyaha nabadgelyada ee gobolka Banaadir iyo gudoomiyaha maaliyadda ee arrinkan quseeyay inay noo furaayaan wadooyinka aan ka dalbanay hal saac gudis inta u dhaxaysa dabka iyo sayidka ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn loo adkeeyo ammaankooda oo waxaa ku yaala jagmoonti oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee soomaaliya xilliyada qaar waxaa la xakameeyaa gaadiidka inay isticmaalaan halkaasi zakariya axmed muuse tv ga shabelle qudsho